ururka walaalaynta Soomaaliya iyo qabyaaladiidka ayaa kulan wacyigelinaya waxa ay ku qabteen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyahayaga Maxamuud Jamaal Dooxa ayaa warkan markale ka soo diray Boosaaso. Kulankan oo ka dhacay masaajidka Dareele ee magaalada Boosaaso kaas oo ay soo abaabuleen golaha walaalaynta bulshada iyo la dagaalanka qabyaalada golaha ayaa ka shaqeeyay wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka qabyaalada iyo dulmiga lagu galo magaca qabiilka ciwaanka muhaadarada ay ka soo jeediyeen masaajidka ayaa ahaa ummada Islaamku waa hal jir waxana si wada jira muhaadaradan oo muddo 3 bari ah soconaysa u soo wada jeediyay Sheikh Maxamed Macallin iyo Sheikh Axmed Cabdisamed saadarteed ayaa Rasuulku wuxuu yiri sallallahu alayhi wa sallam isagoo inoo cadaynaya inay dadkan muslimiinta walaalo yihiin jasad waaxidan ay yihiin wuxuu yihi rasuulku sallallahu alayhi wasallam mathalu lmu'miniin fi tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali ljasad lwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahli walxuma Rasuulku sallallahu alayhi wa sallam wuxuu inoo suureeyay dadkan muslimiinta ah xiriirka ka dhexeeya iyo walaalnimadooda qoto dheerida iyo inta ay la'eg tahay wuxuuna tusaale inoogu soo qaatay qof bini aadam ah jirkiisa xiriirka ka dhexeeya xiriirkaasoo kale inuu ka dhexeeyo waxaa kale nooga soo baxday dadka muslimiinta ah inay yihiin fardi waaxida diintoodu waa waaxid iyo caqiidadooda shirkoodu waa waaxid allahoodu waa waaxid rasuulkoodu waa waaxid sharcigaas oo keliga ahaana la amray inay raacaan wixii intaan ahayn qofkii la yimaada wada khaldan buu hayaa oo aan sax ahayn waxa hadda aan u soconana waxa weeye waa olole ballaaran oo laga wada qayb qaato inaan ku dhaqaaqno oo aynan u kala harin qaybaha bulshada oo dhan dhinac walba oo mawduucaas ina ka soo geli kara inaan ka hawlgalno waxaa bishaaradaas ka mid ah waddanka qaybihiisa kale laftooda dhaqdhaqaaqan oo kalea laga sameeyey soomaaliya oo dhan baa la rabaa waxaan dhinacana inay ka wada shaqayso walaalayntii qabyaaladda dirirka dhinacana soomaaliya oo dhan baa la rabaa in mushkiladda haysata laga daaweeyo oo xanuunka qabyaaladda ah midda kale nebigu calayhi salaatu wasalaam daawadii uu kaga daaweeyey lama tegin ee inuu ka tegin qur-aanka iyo xadiiskii ilaahay u waxyooday buu ku daaweeyey habkii looga daaweeyey nasiirada nebigay ku taallaa calayhi salaatu wasalaam marka hadduu qof walba naftiisa iyo qoyskiisa ka badbaadiyo qabyaaladda dadko dhan waa biskoodaya ilaa qoysasna isku daray baan kulligeen sidii qadadaba markii gaargaar loo karsaday loo wada qadeeyey si shida yare waa kulankii labaad ay ku qabtaan magaalada Boosaaso golaha walaalaynta bulshada iyo la dagaalanka qabyaaladda iyagoo hadafkoodu yahay in guud ahaan Soomaaliya ay ka tirtiraan qabyaaladda maxamuud jamaal maxamuud dooxo telefishinka somali news magaalada Boosaaso